isma qal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa jannalka dabagalka wararka waa 24ka bisha labaad sanadka 2020 qodobada ugu doorkaroon warka jannalka dabagalka wararka waxa kamida maxay mas'uuliyiinta dawladda ku jira ee siyaasiyiinta taageera nabad iyo nolol kaga baaqsadeen shirki beesha mudulooda Ahmed Madobe oo doonaya inuu dawladda federaalka kaga hormaro qabsashada magaalada Buale halkaas oo dawladdu ay qorsheynayso in ay ku qabato doorasho ka dhan ah Madobe faafayna ka soo baxay toogasho ka dhacday xarunta NGA magaalada Dhuusamareeba qorshihii Abi Ahmed ee Soomaaliya iyo Soomaaliland oo si rasmi ah u fashilmay xildhibaanmaha dastalad oo xog cusub ka bixiyay weerarkii Ceel Saliini oo uu sheegay in lagu xasuuqay ciidanka dawladda Soomaaliya duqa Muqdisho oo shaaca ka qaaday in adeega sarifka lacagaha qalaad ee Forex iyo argagixisada shabaab ay isku mid yihiin khilaaf xoogan oo ka dhex taagan baarlamaanka iyo xukuumadda Puntland iyo dawladda federaalka oo shaaca ka qaaday in duqeyn lagu burburiyay saldhigga Al-Shabaab ee Dujuuma intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jannalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay jannalkan ku soo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24ka saac wararka halkan ku baahino qaybta hoose nagu la wadaag aragtidaada muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada kumaadsan inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jannalka dabagalka wararka haatana aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararka si oo faahfaahsan aad baad u maasanta halkan waa jannalka dabagalka wararka daawadayaal haatana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan maxay tahay sababta mas'uuliyiinta dawladda ugu jiray siyaasiinta taageero uga baaqsadeen shirki beesha mudulood waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir wada tashi ah oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah siyaasiinta odayaasha xildhibaanada labada gole qaarkood iyo qaybaha kala duwan ee beesha mudulood iyadoona ay ka baaqsadeen mas'uuliyiinta beeshaas ugu jira xukuumadda guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo siyaasiin kale oo caana xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in shirkan ay saameyn ku lahaayeen madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hoggaaminaya madasha xisbiyada mucaaradka iyadoona ay qabanqaabadiisa wadeen xubna ay ugu horeeyaan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Boorzaani iyo X Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibraahim Shiiraar iyo xubna kale shirkan waxaa markii ugu horeysay shaaciye Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu dhawaan ka hadlay Moolaca Macalin Nuur laakiin waxaa lagu waday in uu noqdo shir loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan xubnaha beesha ugu jira golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir wararka ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wakiil ka ahaa xubnaha golaha wasiirada ugu jira beesha uu dalbaday in dib loogu dhigo shirkan taas oo ugu wacan tahay iyadoo ay dalkan ka maqan yihiin dhammaan xubnahaasi balse guddiga qabanqaabada ay diideen codsigaas wasiirka amniga xildhibaan maxamed abuukar islow wasiirka ganacsiga injineer cabdullaahi cali xasan wasiirku xogeenka dekedaha cismaan maxamed daalo ayaa dhammaan la sheegay in ay dalka ka maqan yihiin iyagoona codsaday in shirkan dib loogu dhigo balse arrintaas ayaa ka socon weyday guddiga qabanqaabada oo ay sheegeen in la baajin karin kulankan dadaalkii ugu dambeeyay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Omar Afilish uu galay inuu arrinkan xal loo helo ayaa fashilmay markii guddiga qabanqaabaday odayaasha dhaqanka oo markii hore aqbalay dib u dhigista kulankan ee markii dambe ku adkaatay taas oo shirka ka dhigtay mid aan loo dhameyn waxaa kaloo shirkan aan ka qaybgelin siyaasiinta taageersan dawladda Soomaaliya sida ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi siyaasiga Salaad Cali Jeeli iyo xubno kale iyagoona uga baaqsaday shirkaasi in uu ahaa mid ay hoos ka wateen siyaasiin mucaarada geesta kalena Axmed Madobe ayaa raba in uu dawladda uga horeeyo qabsashada magaalo looga dhawaaqi karo maamulka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa wada qorshe xoogan oo ku doonayo in ciidamadiisa ay kula wareegaan gacan ku heynta magaalada Buale oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulkiisa ka hor ah dawladda federaalka taliyaha guud ee ciidanka dawlad goboleedka Jubbaland General Aden Maxamuud Ibrahim ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyay Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka Jubbada dhexe isla markaasna maalmaha soo aadan ay bilaabi doonaan taliyaha ayaa in ciidanka Jubbaland loo dhameystiray qalabkii ay kula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab isla markaasna sanadkan la xoreen doono deegaano badan muhiimadda qabsashada magaalada Buale ayaa ah mid ka baxsan Al-Shabaab waxayna qayb ka tahay
loolanka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda oo hadda gacanta ku dhigtay inta badan gobolka Gedo ayaa talaabada xigta ee qorsheynaysa waxay tahay in Al-Shabaab ay ka saarto gobolka Jubbada dhexe, gaar ahaan magaalada Buale. Dowladda oo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe ayaa haddii ay gacanta ku dhigto Buale iyo guud ahaan Jubbada dhexe, waxa ay macnaheedu tahay in ay maamuli doonto laba ka mid ah saddexda gobol ee maamulka. Talaabada xigta ayaa waxa ay markaas tahay in dowladda ay ku dhawaaqdo maamulka Jubbaland oo cusub sida ay hore u shaacisay in ay sameynayso, kaasi oo noqon doono maamulka la aqoonsan yahay oo xaruntiisana ay tahay Buale. Axmed Madoobe oo ka warhaya in haddii Buale iyo Jubbada dhexe ay gacanta u gasho dowladda uu maamulkiisu soo koobmi doono ayaa hadda doonaya in ciidamadiisa ay ku hormaraan qabsashada Buale. Dhinaca kalena dil ayaa ka dhacay xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb ee faahfaahinana waa ay ka soo baxayaan. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna lagu dhex dilay xarunta Inji oo ah halka ay degan yihiin hoggaanka sare ee Ahlu Sunna. Sida aan wararku ku helayno, dilka askarigan oo ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna, gaar ahaan ilaalada wasiirka amniga Galmudug Saadiq Sheikh Yuusuf, ayaa waxaa ka dambeeyay askari kale oo ka tirsan isla ilaalada wasiirka. Ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan xarunta Inji ayaa gacanta ku dhigay askarigii dilka geystay, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in dilkan uu salka ku hayo muran soo kala dhexgalay labada askari. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb waxaa gacanta ku haya ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Ahlu Sunna ayaana ku xareysan xarunta Inji oo ku taala meel ku dhow madaxtooyada Galmudug. Halkaad wali daawadayaal nagala socotaan waa jarnaalka dabagalka wararka ee qorshihii Abiy Axmed ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa si rasmi ah u fashilmay. Qorshihii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku doonayay in uu ku dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Soomaaliland kuna kulansuuye labada madaxweyne ayaa fashilmay, waxaana sidaasi wariyay wargeyska The East Africa. Qorshaha booqashada farmaajo ee Hargeysa oo markii hore uu diiday madaxweyne Muuse Bihi ayaa waxaa ka falceliyay Abiy Axmed oo wafdi heer sare u diray Soomaaliland si mar kale looga dhaadhiciyo haase yeeshay Hargeysa ayaa ku adkaysatay mowqifkeeda. Booqashada farmaajo ee Hargeysa waa arrin maalmeed iyo howlgal aan macquul ahayn. Soomaaliland waxay u taagan tahay ilaalinta madaxbanaanideeda iyo sharafteeda dhuleed, waxaa sidaas yiri wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliland Liibaan Yuusuf Cabsiye. Rashiid Cabdi oo cilmi baaris ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika iyo Gacanka, horena ula soo shaqeeyay hay-adda xasaradaha caalamiga ah, ayaa sheegay in qorshaha Abiy Axmed uu bil ogiiba khalad ku bilowday. Maamulka Itoobiya aqoon buuxda kama haystaan xiriirka Soomaali iyo Soomaaliland, waxayna caddeen u tahay dhacdooyinkii toddobaadkii tagay labada dhinac waqtigan ma yeelan karaan wadahadalo toos ah oo aanan dhexdhexaadin dhinac saddexaad oo aan ahayn dalalka Geeska Afrika, ayuu yiri. Waxaan filayaa in ay soo gabagabowday diblomaasiyadii ra-iisul wasaare Abiy, waxayna sii hurinaysaa xiisadda Addis Ababa waa in ay dib u gurataa. Ma cadda talaabada xigta uu qaadi doono Abiy Axmed, hase yeeshee kulan kale oo dhexmara Farmaajo iyo Muuse Bihi kadib midkoodii koobnaa ee Addis Ababa ayaa u muuqda in uu ka dhici karo oo keliya meel aan Hargeysa ahayn. Xildhibaan Mahadsanaadna waxa uu ka dhawaajiyey maxaal baaxa suuqii Ceel Saliini. Xildhibaan Mahadsanaad ayaa qoraal uu soo saaray, waxa uu uga hadlay weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Saliini, halkaas oo ciidamo badan ay ku dhinteen. Xildhibaan Mahadsanaad ayaa ciwaan uga dhigay qoraalkiisa: xasuuqa Ceel Saliini maxal baa dowladdu biday, mise waxaa jira qorshe durugsan oo lagu dabargoonayo wiilashina? Hubkan iyo gaadiidkan waxaa Al-Shabaab ku qaateen weerarkii maalintii Arbacada ay ku qaadeen saldhigga deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale sawirada gaadiidkan waxaa weheliyey sawiro kale oo laga qaaday askar meed ah iyo kuwo inta nolosha lagu qabtay si arxan dara ah loo dilay.
Al-Shabaab waxa ay sheegteen in weerarkaas ay ku dileen 12 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayayna ku qabsadeen gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan. Dowladda federaalka ilaa iyo hadda sooma hadal qaadin qasaaraha naf iyo maalba leh ee ciidamada soo gaaray, umana tacsiyeen eheladii askartii meeshaasi lagu laayay. 5 bilood ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale Al-Shabaab ciidamada dowladda ku xasuuqeen ceel Saliini, gaadiid iyo hub fara badan ay ku qaateen. Intii yareed oo ka badbaaday xasuuqaasna xafsiyada ayay dowladdu u taxaabday. Haddaba waxaa isweydiin mudan wiilasheena maalin walba xamar iyo 2 shabeelle laga sii daabulayo ee Al-Shabaab xiriyaha inta loogu xareeyo haddana ku xasuuqayaan. Dowladdu maxaal bay bidday, mise waxaa jira qorsho durugsan oo lagu dabargoonayo wiilasheena, ayuu yiri ugu dambeen xildhibaan Mahadsala. Dankiisana duqa magaalada Muqdisho waxa uu ka dhawaajiyey in ay isku mid yihiin adeega sarifka lacagaha qalaad ee Forex iyo Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Omar Maxamed Maxamuud Omar Filish oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si kulul mar kale uga hadlay isticmaalka adeega sarifka lacagaha qalaad ee Forex. Gudoomiye Omar Filish ayaa waxa uu sheegay in Forex ay la mid tahay Al-Shabaab oo kale isla markaasna maamulka gobolka Banaadir aysan u dulqaadan doonin in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in ay waajib tahay in maamulka gobolka Banaadir uu arrinkan mar kasta ka hadlo. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu xusay in adeega Forex uu halis ba'an ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka ku lugta leh ama lacagta gashtay ay ka fogaadaan si aanan u gaarin dhibaato dhaqaale, sida uu hadalku u dhigay. Omar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sidoo kale dhowaan ka hadlay munaasabad ka dhacday Muqdisho, ayaa hore u sheegay in uu aaminsan yahay in adeega Forex uu yahay mid dalkan dibaddiisa laga soo abaabulay, dhibaatana uu ku yahay dhaqaalaha dalka. Kuwa maanta naqarxinaya, kuwa maanta dhibaatada aad aragteen loo geysanaya, xilli dadka Soomaaliyeed ayaan fahmayn oo dhammaantood loo jadbeysnaa ayaad ogtihiin. Waxaan idin sheegayaa in yar oo kooban oo bulshada ka mid ah ayaa tilmaamayso dhahaya waa cadow, war waa cadow iska jira. Maantay waa la wada qirsan yahay inay cadow yihiin, laakiin maxaa laga gaaraa? MSA dumiyeen, MSA dileen, MSA ay naafeeyeen, MSA agoonteeyeen. Waxaa taas la mid ah aniga aragtideyda waxyaabaha Forex-ka la yiraa oo hadda dalkeena ka bilowday, dadkuna ay u qabaan faa'iido, laakiin haddayan ka waantooman ay arki doonaan inayan faa'iido ahayn oo ay halis ku tahay ay arki doonaan. Ma aha sida kalluunka loo dabo maqaalinta loogu dabo, annagoo waaweyn oo caqli leh in sidaas oo kale na loo dabo. Sidaa darteed ma rabo inaan hadalka idu ku badiyo, laakiin wixii bulshadayda halis u ah, khiyaano u ah, inaan munaasabad kasta ka sheego mas-uuliyadda isaaran ayaa ka turjumaysa. Hantidaada adiga iska leh dhib badan u soo maray, si kastaba oo aad u marto ay kugu soo gashay, ka fikir, iska hubi meesha aad ku bixinayso. Haddii aad cid u dhiibanayso, haddii aad rabixayso, yaa ka damiin aha qofkaas? Kembanigaas yaa damiin ka ah? Hadduu waxaaga qaato, hadduu la gembiyo, yaa ku siinaya. Waxaas in layska hubiyo ayaa muhiim ah. Cid kasta oo muujisa inay damaanad lacageed bixinayso, waxaan aaminsanahay kuwa aan ka baqdinta qabo ama kuwa aan ka dhigay inayan ahayn. Haddii ay jiraan damaanad lacageed cid bixinaysa oo wax loo dhiibanayo, hadday jiraan, waxaan aaminsanahay in lagu dhiiri karo. Laakiin haddayan damaanad lacageed bixinayn oo damiinol maal ay bixinaysa uusan jirin, ka taxadira hantidiin. Qaybii dambe ayaanu ku sii siqaynaa daawadayaal. Khilaaf xoogana waxa uu ka dhex taagan yahay baarlamaanka iyo xukuumadda Puntland. Golaha baarlamaanka Puntland iyo xukuumadda maamulkaas ayaa ku muransan cidda noqonaysa kusimaha madaxweynaha marka ay maqan yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Golaha wakiilada ayaa ku doodaya in haddii labadaasi mas-uul maqan yihiin
ay awoodu ku soo laabanayso gudoonka baarlamaanka sidoo kale golaha xukuumadda ayaa iyaguna dhankooda ku dooday in hadii labadaasi mas'uul maqan yihiin uu sii hayaa madaxweynaha noqonayo wasiirka cadaaladda isla markaasna aysan wax door ah ku yeelan karin golaha baarlamaanka murankan ayaa xoogaystay kadib markii gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada budlac ismaaciil maxamed warsame uu madaxweyne dani ku eedeeyay in uu ku ciyaaray habmaamuuskii dowladnimo kadib markii uu ku sima ka dhigtay wasiirka cadaaladda abuukaate ismaaciil oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday garowe ayaa sheegay in haddii madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa dalka ka maqan yihiin ay tahay in talada lagu celiyo guddoonka baarlamaanka maadaama budlaan ku dhisan tahay parliamentary statement budlaan oo hadda ay dalka dibadiisa ku wada maqan yihiin madaxweyne dani ku xigeenkiisa axmed karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka budlaan abwaan cabdirashiid jabriil ayaa waxaa ku siimaha madaxweynaha ah wasiirka cadaaladda arrimaha diinta dastuurka iyo dhaqan celinta cawil sheekh xaamud balse madaxweyne dani ayaa la filayaa in uu dib ugu soo laato budlaan kadib safar uu muddo toddobaad ah ku joogay dalka jabuuti halkaas oo sida la sheegay uu casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalkaas ismaaciil cumar geel ugu dambeyntiina dowladda federaalka ayaa sheegtay in duqeyn lagu burburiyey saldhigga al-shabaab ee dujuuma war saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda federaalka ayaa waxaa looga hadlay duqeyn diyaaradaha dagaalka maraykanka ay mar kale ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka jubbada dhexe ee koonfurta soomaaliya qoraalkan ayaa lagu sheegay in weerarkaas dhanka cirka ah uu ka dhacay meel ku dhow magaalada dujuuma ay iska kaashadeen ciidamada soomaaliya iyo africom sidoo kale waxaa lagu sheegay warkan in duqeyntaasi lagu dhaawacay ilaa saddex xubnood oo ka tirsan al-shabaab war saxaafadeedkan ayaa sidoo kale intaasi ku daray in duqeynta lagu burburiyey saldhig weyn oo kooxda al-shabaab ay ku lahaayeen halkaas toddobaadkan diyaaradaha dagaalka dowladda maraykanka ayaa duqeymo khasaare xoogan geysta ka fuliyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada jubbooyinka guud ahaana daawadayaal wanageynta warkii aad kala socoteen jarnaalkan dabagalka wararka ballan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir oo subscribe saar jarnaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24 saacan halkan ku baahino aragtidaada halka uu soo nagu reeb muuqaalka sheergare waana ku maasantaa daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.